Qashinku waa khatar guud oo dunida ay wajahayso, kaas oo leh saameyn xoog leh. In ka badan 1 milyan oo bacaha ayaa daqiiqad kasta ku dambeeya qashinka. Adduunku wuxuu adeegsadaa in ka badan 500 bilyan oo bacaha sanadkii. Guud ahaan Soomaaliya xog sugan lagama hayo, laakiin meelaha qaar ee magaalada Muqdisho wuxuu qashinka bacaha u yahay mid aad u muuqda oo meel kasta daadsan. Magaalada Muqdisho waxaa ku nool ku dhowaad 3 milyan oo qof, waxayna soo saaraan qiyaastii 2500 metric ton oo qashin ah maalin kasta. Mana jirto habab casri ah oo qashinkaas lagu maareeyo. Qashinku oo bacaha qayb weyn ka yihiin wuxuu badankiis ku dambeeyaa dariiqyada caasimadda iyo xeebta Muqdisho. Qashinku keliya ma yeelan saameyn deegaan, wuxuu sidoo kale asiibay dunyada. Layga ugu xun oo ugu dhibaatada badanne oo macnaha xoolaha ama miyaha joogaan ama magaalaha joogaan siiba magaalada dhibaatada ugu weyn bacda waaye waxaa waaye neefku asoo taagan oo gurmaa hilibkiisa dhammaanaya calool keliyaha kasoo herayda cuntada waa ka istaagaya. Waxaa sidoo kale jira dhibaatooyin dheeraad ah oo laga dhaxli karo. Marka haddii carada ay gasho waxaa dhici karta marka qaar in dabeylo qaadaan oo dhulkii ay oo wax soo saarka lahaa beerihii ay tagaan beerihii wax soo saarkoodu yaraado ama mararka qaar badda markay tagaan oo kale ay ka xiraan qoraxdii gaaraysay badda hoosteeda noolihii ku noolaa sida xayawaanada irtoo kale ama kadib xayawaanaas inta isticmaalaan annaga aan isticmaalno annagana cudurro aan ka qaadno sidii maxaa lahaa kansarka iyo cudurro la aqoon oo kale. Sida la qiyaasayo tirada balaastikada badda ku jirta ayaa ka badnaa doonta tirada kalluunka markii la gaaro 2050 haddii aan wax laga qaban. Balaastikadu waxay qaadataa inay deegaanka ka burburto muddo aad u dheer, waxaana lagu qiyaasaa 200 ilaa 500 oo sano, iyadoo ku xiran qaab dhismeedkeeda iyo walaxa ay markaasi ay ka kooban tahay. Meelahan waxaa yaal jiray kabaanka dhinacyihiisa waxaa yaal jiray haaman weyn oo lagu qaado qashinka malaayga iyo wixii xaafadaha ka soo dhacaan oo lagu qaado. Subaxdii halka sac markii la gaaro subaxdii waa la qaadi jiray baabuur weyn ma jireen haamankiiyaa lagu qaadi jiray. Laakiin zamankan waxaan aragnaa qashinkii in macnaha oo xaafadaha iyo kuwii kalluumeysiga kulli ool waxaa lagu shubaa biyaha badda lagu shubaa. Qashinka oo si qaldan loo tuuro waxay abuuri kartaa xaalada nadaafad darro, mid caafimaad xumo iyo diqow. Wacyigelinta bulshada jirtaana ma ballaarna. Waxyaabaha aan qaban waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mid ah qashinka magaalada yaalla oo kale. Waxaan sameynaa wacyigelin sanadkiiba ama bilihii. Waxaan hortagnaa xeebaha oo aan sameynaa barnaamij lahaa beach clean up annagoo markaas aruurino dad volunteer ama si mutadawacnimo nooga imaado oo gaaraya ilaa 100,000. Markaasna waxaan isku dayaynaa wacyi dadka inaan gaarsiino meel fog gaaro. Waxaa kaloo jira barnaamij kale oo aan wadno oo lahaa no more trash oo micnaheedu yahay maya qashin damba. Barnaamijkaasna waxaan ka fulinaa ardada jiilka damba oo soo koraya. Qaar ka mid ah wadamada geeska Afrika ayaa leh siyaasad xooggan oo ku aadan la dagaalanka qashinka bacaha. Qashinka Muqdisho waa uu siiri seesmayaa, xeerar dowladeed iyo wacyi dadweyne oo lagu daryeelaya ma muuqato. Cabdishakuur Cabdiraxmaan Maxamuud, Cabdishakuur Daaha, magaalada Muqdisho.